إيو قمشا قمشا حبا إيو أرماك الوحوكا قدري داني يرادي رير بوتلان قلوبتو دي بودكي با سي عبد الله داني أولوليه السن سوشيال ميديا وكدري هاي سياسة ديسة بوتلان قده هيدا مركا لوفيري سياسة ديسة بوتلان قده مركا لوفيري أولوليه وحوي سوشيال ميديا موسيقى قمشا قمشا حبا يا سيدي هسا وين أكسنا أرياض وراد بالنوشر قرية وعربنا عاوة وحوي إنا ندور غضب كده هنا سياسة دي بوتلان سيدو كله وعربنا دور غضب إنا كده هنا نبان كي إساق ها قعبا كي يدي قع إساق قعبا كي يدي عاو إساق قعبا كي يدي وح بغلنا إنا إذا كفة هالسيارة با وحوي إتوبيا وحوي شي سلق لنا احتراف السياسة دي كدن بيسي رير سومالي نالفت قد إنا ندور غضب كده هربا رير سومالي نالفت قد إنا ندور غضب كده هربا نوشر قرية ملدرنا لقرسيو واتهي وحنوصو نغننا حقا إيا بوتلان بوتلان بوصو نغننا بوتلان وحوي ساود أقنهي بوتلان ساود أقنهي وحوي قورو وحكورة أو سياسة ديد عاو سور ماركي قدميه وحوي بارلمانك بوتلان إيو إيو سياد بلاه الدنع وغفرية آذيات وحوي ساود أقنهي قدميه بارلمانك بوتلان وحوي تبيك همين هرواتان دورو شادة كوكولي سني لين كاسنين قف يعدوية قف يعدبان لو ذا آذي لحدني لحدن باللغن وقن مايو شنتي السنو هوري هديس مدحوين سي عبدالله دني وحمر آذي ومدحوينها الصومالي الدوني وحوغا وقتك وحوي انت دبكا قارسي دورو شادة قف يعدك هسي آتي اللي يري لحن لحبان رمنا وريل بسلانو رنا يذكرها عين شانتان صانية صوصة عطاقين هورا على بلاوية قلن هورا نظام كحسبية بدن بلاوية هذه دي ديلا يكويد ماي نيو البو حينيها نيو البو رقني مضا نيو البو دلالك نيو البو قيسني مدا هذه ياد غير بطلان ودن وحي ربان إنا النظام كحسبية بدن لهذا بطلان ديمقراطية دا صومالية إنا يده قامي سوى الله وصولا حسن شيخ محمود نو حديدة يال اللي بنتا بطلان قارشو حسن محمود يدين محيسكوها يال حسق محمود يدري وحيسكو هيان بوتلان لا مره واللي من هرشبه لا ايو ميركلو لا ربا لا دونيا انو ديمقراطيه كبلاو مره ان ان يرو اللي من اي غاران رير بوتلان عن اوغناهي وحوي هشيسكي ولا غلاي مركان اس سي لا دغالمني موسى بيحي سي نيكا لو يقان اسماعيل عبرغيله ور دتك عقلغود انو كروي ور ان ميل دير رغا فكروي ور ميل دير وخ لا ايغوي ور دغالكي 2013 كان سياسادهد ايد وحوي ير سماليه دارد ودخي نيكا كليا سياسيا اي ير سماليه قوس غيو ود غرينا انغو نجلسن مرمنو قف مسكينه او برف انو ولينا ما تاغين دوني ماي نيو نيكا دنيا وخ كلا انو كموت والله بيري دي شيغ ماي وحان قوتا نظام الديمقراطيه oo dhalinyarada reer Puntland oo dhan hore u soo wax weeye ay ku horumarayaan ka wada shaqeynayaan ka wada ceeshayaan iyo nimanka shurushurka sidoo la dagaalamo oo wax weeye qalbada uu jibiyo intaas waa qodobada waa qodobada aad dhin ku wato weeye ku taageero weeye nin iska socdamay cilmi ordaya nin lacag wadan miyi oo wax weeye sida dadka qaar kood ya shilin fiirsanay mid baa wuxuu kugu soo dulan dulacaynaya mid aan been bisib kale goyn karin beer birsil ba mid kale goyn kara baarkaas aan mid taageeray wax ku leeyahay xoogaa 2003 kun ku hadlay ur xaasniyo waa laga waantay ur qofka fikir baa lagu raacaaniyo fikir baa qofka lagu raaca ur qofkan muxuu qabtay muxuu qaban doonaa dhalinyarada door intee la eeg kaalin intee la eeg ayuu ka shaqeeyay maxay dhalinyaradu ka faa'iiday shanti sano u dambeeyay sanadkii ugu dambeeyay maxaa isbeddel lacay intee hooyo baa kala xaday intee aabe baa kala hay intee iska socdo maamuud ina cilay iska socoto maamuud ya cilay iska laadul hebel baan iska soconaya ya waxa saaqal maaniyo si abdullahi dani madaxweynaha doran wey isagu wax weey warkiisa waa hayna waxa weey xilwanaada u joogana waa garanayna ee gudoomiyaha baarlamaanka xaalad soo ka warhayna laakiin billahi wallahi billahi talaahi been idii sheegi maaye rabitaanka shacabka shaqeynaya rabitaanka shacabka baa shaqeynaya wixii samarsiin ah oo deeska niyad dhis ah oo waxa weeye meesheeda waa halkeeda wixii samarsiin ah laakiin siyaasadda Puntland gan hore lagu kala tagay maalintii gudoomiyaha baarlamaanka la doortay baa lagu kala tagay maalinka sare uu kala adkaaday nin idii sheegi maayo qof walba oo indheer garada qof walba oo siyaasadda waxa weeye u dhun daloola wax badan oo xogaala dhalinyarada maanta dhalinyaradu xalba ka waraysa
dalkii waxa weeye khadka sala wada isticmaalaya taageerayaasha waa kala garanaysa qof siyaasiga fikirka Soomaaliya soo gudbinaya cid la socota garanaysa cid oo walaalaysa la socota wax qarsoon ma jiraan badi ya wax qarsoon ma jiraan ba marka tan waa lagu kala tagay tu kala mooye aleeyahay team dari waxa weeye xukuumada dimuqraadiyadda qof iyo codka shacabka waxa weeye waa dimuqraadiyadda oo leeyahay war dimuqraadiyaddi waa soo noqotay hawbiqnina dimuqraadiyaddi waa soo noqotay dalku inuu dimuqraadiyad aado waa lagama maarmaan xaaladan bitraan waxa weeye inay dimuqraadiyad aado waxa weeye qof walba xisbigiisa taageerihiisa fikir furan waxa weeye qabyaaladda iyo cunfigan hoose iyo iskala gurka iyo arrimahaas laga fogaado nidaamka xisbiyada badan laado dadku fikir ku bahoobaan dadku fikir isku raacaan dadku xisbi isku raacaan waxa weeye musharax xisbi la sameeyo gudoomiye xisbi la sameeyo golayaal degan qofku codkiisa ku ciilbaxo xasan u socona marka waraadi cabdirsaaq soo noqday dimuqraadiyadina waa soo noqotay taas waxa weeye wax shaki oo ku jira ma jiraan wixii kale oo samarsiina oo waxa weeye waxa weeye niyad dhisa oo waxa weeye dadku ma garanaysaa social media-ha ee media la wada joogaa ololaha iska wada jiro laakiin haddaan anigu team dhalinahay haddaan team dimuqraadiyadda nahay guushayadu halkaas ku qoranta ya sadar muuqda su'aali ka dhan aad iyo aad taasta intaa ugu baxaya arrimaha qabiilka hoose iyo reer hebel iyo jifiyeynta iyo jifijifidan hoose ee waxa weeye hartiga dhexdiisa iyo waxaas anigu nin ku raftamayhiya fayeenkii beelaha daalad baan hayo oday waxa weeye siyaasadana dhugta baan ahay waa dhugtaa siyaasadana dalku waxa weeye horumarkiisa iyo horu socodkiisa iyo wixii guulo taariikhiga keenaya iyo furimaha shisha iyo arrimaha la geray laakiin hoos ugu degi maayo arrimaha waxa hadda aragto siyaasada hadda aragto qabiil qabiil hoose iyo jifiyeen hadda aragto waxaas waxa weeye waa ani siyaasadda Soomaaliya gaari weyday waxaas aniga hawshada maalinkii muhiimadda waxay tahay dalkan waxa weeye horu u socday dalkan waa lagu kala tagay dimuqraadiyaddii waa guuleystay laba fikir baaniga 2024 2023 miiska ii saarnaa dagaalka SSC waa ku guuleystay maasha Allah aniga iyo intii ugu fikirka ahayd ee dagaalkaas niyad u taageeraysay ya intii aanu fiyuus ka gelin laakiin niyadda u taageeraysay qaar fiyuuska ka galay dagaalka waqtigii aanu ololaha ku jirnay ma garatay ya qaarna niyad bay ka ahayd guul harti guul daarood baa loo arkay intii niyadda dagaalkaas ka ahaa waa guuleysteen intii dimuqraadiyaddu niyadda ka tahayna oo guuleysanayaan casha kulula oo guuleysanayaan horumar baa inoo ballana iyo horo socod waxa weeye insha Allah dadkeenu isku duuban nabad ah amniga waxa weeye gacmaha is haysta nidaamka xisbiyada badan la aado dhalinyaradoo shaqeysa waxa weeye nin jeclaysi iyo afaaraha waxa laga tago nidaamka xisbiyada badan la aado qof walba codkiisa ku ciilbaxo siyaasadiisa waxa weeye qofkii uu ka arko inuu dalkan hogaaminayo uu hore ugu socodsiiyo ya xash ma fiicna moogtay baa xash ma fiicna qorfo qorfayn iyo iska soco iyo iska warulaahay billaahi talaahay ninka raggaa maarta fiiri ninka raggaa ee waxgaradka uu garanayaa waqtigan xaaladda Soomaaliya baanashay u baahantay libin iyo waxa weeye baanasho iyo hore socod bay u baahantay siyaasadan ugu qoyiga iyo siyaasadan koonfurtana warkeedayda waa hayna siyaasadda koonfurta ee sidoo qoyiga marka niyo SSC-na wax weeye waa guuleysanay Puntland dimuqraadiyaddeena insha Allah guushi wax yar baan oo dhawr mar hadii Cabdirsaaq aragteen ba dimuqraadiyad aragteba taana wax yar baan oo dhawr guushiyadu insha Allah qarkay saaran tahay intaa wixii dheer wixii kale inoo yaala inoo aadi doona insha Allah wax rajayn doona doorasho wax weeye xor xor iyo xalaal ah oo qurux badan inay inoo dhacdo oo nabad ah oo amni ah gobnimo ay inoo rajaynaya xilliga guushay team dheeri dabaaldegaan maanta loo baarlamaanka si gobnimada social media ugu dabaaldegnay chaaniska siyaasadda arrimaha siyaasadda iyo nuxnuxda hoose iyo xildhibaanada iyo isku dubaridka iyo waqtiga ugu badan hadda xaggaas ku mashquulsanahay social media wuxuu furan yahay qolada team samaysiintu u furan yahay hadeer xilliyada tan marka maalinta 8 January iyo hoolka inoo ballana tii baarlamaanka ku guuleysanay ta madaxweynahana waa ku guuleysanayna intaa wixii dheer aad iyo aad team samarsiin baan chaaniska siinayna baynu chaaniska siinayna hadii la yiraahdo guul baa idin rajaynaya muuqaalka la shirgareeyo waxba meel dheer hala gaarsiiyo waa inoo waqtin dambe iyo kulantin dambe sida cabdillaahi dani guul baa rajaynaya guuleysta dhammaantiin.